وريكتك صوبح داي حفيز كمدحوينها تشبلان أحمد محمد إسلام أحمد مدوبي أيا لغو الشيقاي إنتا كدا مغالدا كيسمايو إيا سيدو كلا مداركا مغالدا كيسمايو أي إسكو دو مدح بنايهين سيدا فافاهين تاوركاني ونوغا صوت ديري مغالدا كيسمايو وريها يغا آدن محمد حسن تاني مركي حيلك اللو مغا عاوي ماريها عصوبي قرونك ديورضاها مغالدا كيسمايو عبدالله آدن جاقدون أيا واحا قرونك ديورضاها مغالدا كيسمايو لغا دريم يا هرمارك لغا ديسان وكو سابسان بلعدي هرمارين تا قدها يا ربوتك عالمي مغالدا كيسمايو واكن ماريها قرونك ديورضاها مغالدا كيسمايو عبدالله جاقدون او كوار بحنا يا عرما كو سابسان بلعدا قرونك ديورضاها مغالدا كيسمايو سيدو كلي وريكتك صعب هذا يا حفيز كا مدحونا جبلان او كو سابسانيد مدح بناني لا مدح بنانين يو قرونك ديورضاها مغالدا كيسمايو سيدو كلي ماريها ايا كهاللي إن سفرك لكدسان أو كتاك دونو ديك موينك يقبل دا جبلان كواسي أو كسابسان أرمها قروما دا مامول قبلات كجبلان أنا وريكتدي أسباد كسوا بحضايا حفيسك مدعوينها دولة دا جبلان تاس أولوغو مغا عاوي مامول كا قروما دا دولة دا جبلان إنا يهين هاي أد ملح بنان وحان قدق قلني إن آن سوا سارنو أما أن ديجينو قرشو أصب kaso loogu talagalay horumarinta guud ahaanba in adeegyada iyo soo noolaynta garoomada dawladda Jubaland qorshaha waxa ka mid ah qaybtiisa koowaad in aan bilaawno gabi ahaanba shaqaaleen guud ahaan in garoomadu ay helaan maartay in shaqaala in uu shaqeeyo oo maartay qabta hawlaha garoomada isla markaana shaqaalaha soo ah shaqaala rasmi ah in helaan mushaaradkoodi in sida daraadeed waxaan guda galnay in aan la xiriirno nidaamka shaqaaleynta maartay World Bank ama bangiga adduunka mushaaraadka uu bixiyo oo dawladaha maartay uu ku saacido dhanka shaqaalaha kubcintooda aqoontoodii iyo maartay mushaaraadkoodii inay helaan waxaan rabnaa inaan qayb ka noqono nidaamka hawsha dardargelinteeda waa bilaawnay qaybta labaad waxaan rabnaa in aan tagno dhammaan garoomada maartay gobollada iyo degmooyinka dawladda Jubaland inaan soo booqano si aan u aragno baahidoodi iyo xaaladda ay ku sugan yihiin maxay la waxaan rabnaa in garoomadii maartay dib loo soo noleeyo shacabki baahi badan bay u qabaan masuuliyiinta dawladda maartay waxay rabaan in ay dhamaan degmooyinka ay tagi karaan ayagoo waajibaadkoodii maartay gudanaayo sida daraadeed masuuliyadna saaran waxay tahay in dhamaan degmooyinka leh garoomada inaan booqasho ku tagno xaaladaha maartay garoomaha ama maartay albarada aan soo qiimeyno aan la kaashano cid kastoo gacan naga siinaysa dawladda Jubaland hadafkeeda koowaad wuxuu yahay in maartay aan sameyno isku tashi oo wixii anaga aan qabsan karno marka hore aan qabsano anagoo kaashanayna dawladdeena iyo maartay guud ahaanba dadweynaha deegaanka ama maamulada dawladda hoose ee degmooyinka dhamaantood in dadka ay maartay dhanka nadaafadda dayactirka iyo maamulka garoomada annagoo qorshe ahaan istaraatiijiyada iyo hanaankii loo mari lahaa dejinay waxaan maartay insha Allah aan doonaynaa sida ugu dhaqsaha badan in aan wax badan ka bedelno oo aan mar dhow heli karno dhammaan local flight-yadii maartay duulimaadkii gudaha dalka ayadoo Kismaayo iyo Dolow Kismaayo iyo Garbahaare Kismaayo iyo maartay Bardheer Kismaayo Afmado Kismaayo Doble dhammaan elborada maartay gudaha dalka in aan isku furi karno shacabka iyo maartay dawladdaba ay heli karaan saacad kastaba duulimaad iyo adeeg ay u baahan taasan ballan qaadayna si kastaba ay wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubaland ee ku saabsaneed madax banaanida la madax banaaneen iyo garoonka diyuurdaha ee magaalada Kismaayo ayaa ah mid garoonka uu hostagi doono madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe aadan Maxamed Xasan aadiyare Somali Channel Kismaayo